iska da Daily Telegraph ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay tooshka ku hayay xiriirka urdinka uu bilaabmay dawladaha Taiwan iyo sidoo kale Soomaaliland isagoo wargeysku warbixinay dhaadheer uu ka diyaariyay xiriirkan iyo sidoo kale faa'iidooyinka uu yeelanayo Soomaaliland xiriirka ay la yeelatay Taiwan iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyay tan iyo waqtigii uu soo ifbaxay xiriirkan ay adduunku si weyn u hadalhayeen isla markaana uga faalloonayeen mareegaha caalamiga ee dunida ugu afka dheer leh wargeyska Daily Telegraph ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska oo kamid ah wargeysyada ugu afka dheer leh waddanka Ingiriiska ayaa isniintii waxa uu daabacay warbixin kale oo ka turjumaysa iyaduna xiriirka urdinka ee Soomaaliland iyo Taiwan oo bilaabmay iyo walaaca xoogan ee uu ka qabo Shiinuhu wargeyska hore warbixin uga diyaariyay Soomaaliland iyo Taiwan xiriirka uu bilaabmay ayaa haddana waxa uu mar kale cabiray wargeysku isla markaasina uu ka hadlay maraaxilka kala duwan ee xiriirkani urdinka uu bilaabmay Soomaaliland iyo Taiwan uu soo maray isagoona uu tooshka ku ifiyay qorshaha cusub ee dowladda Shiinuhu ugu cagajuglaynayso Soomaaliland isla markaasina ay kaga dalbanayso in Soomaaliland ay joojiso xiriirka ay la bilowday dalweynaha Taiwan wargeysku uga horeyntii ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee xiriirkan uu soo maray ayaa haddana waxa ay tooshka ku yifiyay isla markaasina uu si cad u qeexay qorshayaasha dawladda Shiinuhu ay ugu cagajuglaynayso Soomaaliland isla markaasina ay kaga dalbanayso inay joojiso ama ay hakiso xiriirka ay la bilowday dawladda Taiwan 9-kii bishii 9-aad 2020 oo ku beegnayd maalinimadii shalay ayaa waxa ay Soomaaliland si rasmi ah uga furatay magaalada Taipei ee caasimadda waddanka Taiwan xafiis wakiiladka rasmiga ah ee Soomaaliland ku yeelanayso waddanka Taiwan munaasabad ballaaran oo ka qabsantay magaalada Taipei oo lagu furiyay xafiiskaasi oo ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa waddanka Taiwan oo horkacay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi ayaa waxa halkaas laga jeediyay hadallo duurxul u ah xiriirka urdinka u bilaabmay Soomaaliland iyo Taiwan isaguna wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Taiwan uu xaqiijiyay shacabka reer Taiwan iyo sidoo kale reer Soomaaliland in labada dal ay yihiin kuwo isku mid ah tanna ay wadaagaan cilaaqaad saaxiibtinimo iyo mid diblomaasiyadeed waxaana uu sheegay in dawladda Taiwan ay tahay waddankii labaad ee shacabka Soomaaliland ay ku yeelanayaan dunida iyo daafaha caalamka waxaana uu sheegay in hadda laga bilaabo ay Taiwan diyaar u tahay qorshayaashii lagu horumarin lahaa isla markaasina mashaariic horumarineed looga furin lahaa waddanka Soomaaliland wargeyska oo soo xiginayay halku dhigidii uu maalimadii shalayd ka jeediyay wasiirku munaasabadii lagu dahfurayay xafiis wakiiladka dawladda Soomaaliland ay ku yeelatay waddanka Taiwan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Beijing ee waddanka Shiinuhu ay doonayso inay dawladus military ka sameeyso xeebaha Soomaaliya gaar ahaan kuwa waqooyi ee Soomaaliland ee gacanka cadmeed iyaduna ay soo dhexmarayso dawladda Soomaaliya oo iyaduna ku lidiyaa xiriirka haatan ay wada yeesheen Soomaaliland iyo Taiwan wargeyska Daily Telegraph ee kasoo baxa waddanka Ingiriiska oo tan iyo bilowga xiriirkani warbixinuhu kaga faalloonayo maraaxilka uu soo maray xiriirkani urdinka haatan muddo yar aasaasnay dhexmaray Soomaaliland iyo Taiwan ayaa waxa uu diirada ku saaray isla markaasina uu ku eegay argaladeynta Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinuhu ay ku hayaan xiriirka u bilaabmay labadani dawladood ee wargeyska oo si taxaluqiya arrimahaasi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland aysan dhag jarag u siinin dhawaaqyada iyo hanjabaadaha kaga imanaya labada dawladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Shiinaha iyaduna cagajuglaynta ugu ballaaran ay kaga imanayso dhanka Shiinaha isla markaasina haatan hadda uu doonayo sidii uu dawladtiisa military uga sameyn lahaa oo daandaansi ku suntan xeebaha waqooyiga Soomaaliya oo ku aadan dhanka Soomaaliland ee gacanka cadmeed sida uu sheegay khabiir dhanka amniga oo ka shaqeeya geeska Afrika oo aan doonaynin magaciisa la sheego ayaa waxa uu falcelinta carada leh Shiinaha iyo Soomaaliya ee aadka u ballaaran oo qoraal cara leh ka soo saaray sida uu sheegay khabiir dhanka amniga ku takhasusay oo ka shaqeeya mandaqada geeska Afrika isla markaasina aan doonaynin in la magaciisa la sheego isla markaasina la cadeeyo dhalashahaantiisa ayaa waxa uu si weyn uga falceliyay carada Shiinaha iyo sidoo kale Soomaaliya ay ka gabaan ilaaqaadka diblomaasi ay wada yeesheen labadani dawladood qoraal cara leh oo uu soo saaray khabiirkani ayaa waxa uu ku faalliyay iskaashiga dhexmaray Taiwan iyo Soomaaliland oo kor u socday bilihii u dambeeyay waxaana uu sheegay in Shiinuhu uu soo bandhigay in Soomaaliya uu la sameeyay wadajir ah ilaalinta ciidamada dhanka badda taasi uga gol leeyahay sidii uu u daandaansan lahaa Soomaaliland isla markaasina uu dawladtiisa uga dhigi lahaa xeebaha Soomaaliland khabiirka oo arrin hadalkiisa si watay sidoo kale waxa uu sheegay isla markaasina uu hoosta ka xariiqay in dawladda Shiinuhu ay waqti xadirkan diyaar u tahay sidii ay u burburin lahayd isla markaasina tallaabo uga qaadi lahayd xiriirkani u wada bilaabmay labadani dawladood isaguna uu diirada ku hayo dhanka Soomaaliland isagoona adeegsanaya xeebaha badda Soomaaliya isla markaasina uu la sameynayo xidhiidh dawladda Soomaaliya sidii uu adeegsan lahaa xeebaha Soomaaliya oo ku aadan dhanka Soomaaliland wargeyska The Daily Telegraph oo soo xiganaya hadalka khabiirkani aan magaciisa la shaacin ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ilaalinta Shiinaha ee qaybta ka ah ciidamada badda Soomaaliya uu si buuxda u adeegsan karo daandaansi nooc cusub ah
oo ku cadaadinaya Somaliland. Shiinuhu inta uu tagay Muqdisho ayuu yiri waa sidii xaalka ilaalinta ee aad ka samaysaan badiina dhinaca waqooyiga aan idinka caawiyo si aan u samayno arrin nabadgelyo oo si buuxda uga taabagasha mandaqadiina. Waa arrin si buuxda loo adeegsan karo gorgortana lagula geli karo Somaliland si looga hortago xidhiirka diblomaasi ee la yeelatay Taiwan, isla markaana ah xirfad daandaansi oo ah in maraakiibta laga keeno Jabuuti iyo sidoo kale wadamada la xeebta Somaliland oo uu Shiinuhu doonayo inuu gacansaar la yeesho sidii u burburin lahaa xidhiidhka ay la yeelatay Somaliland dowladda Taiwan, taasi oo adeegsanaya dhanka badda uu ka soo weeraro. Khabiirkaas ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay suurtagal tahay daandaansiga maraakiibta Shiinaha uu ka wado xeebaha Somaliland, taasi oo sababi karta in maraakiibta militari ee Mareykanku leeyahay ay tagaan dekedda magaalada Berber ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Mareykanka ayaa horey u soo dhaweeyay xidhiidhka ay Somaliland la yeelatay Taiwan xilli xiisad ay kala dhaxaysay waddanka Shiinaha, waana sababta ugu weyn ee xilligani loolanka cusub iyo dhoolatuska u abuuri karo Shiinuhu, isla markaasina uu ka dhalin karo xeebaha Somaliland. Xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan u abuurmay ayaa xiisad xooggan isla markaasina ku aadan dhanka Shiinaha iyo Soomaaliya ay la kulmeen tan iyo bilihii lasoo dhaafay oo xidhiidhkani suntamay. Xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan u abuurmay ayaa xiisad xooggan ka abuuray dunida, iyadoona Shiinuhu uu ka cadhooday markaasina hadda uu u diyaar garoobayo sidii uu dhoolo tusiyo uu ku burburiyo gaashaanka daruuriga ah ee labadani dowladood ay ku yeesheen, taasi uu doonayo in uu cadaadis ku saaro dowladaha Soomaaliya sidii ay qayb uga noqon lahaayeen burburinta cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labadani dal yeesheen. Waxaana uu Shiinuhu dowladda Soomaaliya kula heshiiyey sidii ay u wiiqi lahaayeen heshiiskani, iyadoona tan iyo bilowgii heshiiska Taiwan iyo Somaliland uu Shiinuhu u diyaar garoobayo isla markaasina uu qorsheynayay sidii uu xidhiidhkaasi ugu hortegi lahaa. Haddana uu ku soo aadan yahay sidii uu xeebaha Somaliland uga bilaabi lahaa dhoolo tusiyo ku aadan daandaansi ah burburinta xidhiidhka ay la yeelatay Somaliland waddanka Taiwan.